dhakhtarka takhasuska cudurrada caruurta ee cilmi children s speciality clinic ayaa laga daafuray degmada ibrahim coodbur ee magaalada hargeysa waxaana furitaanka xaruntani kasoo qeyb galay xildhibaano dhakhaatiir aqoon-yaano mudan iyo marsharaf kala duwan daafurkii munaasibadda ayaa waxaa halkaasi hadala ka jeediyay faahfaahinna ka bixiya adeegyada kala duwan ee ay bixinayso xaruntani door cumar cali cilmi aasaasaha xaruntani waxaana yidhi xaruntani waa xarun u shaqeyn doontaa cauurtacauurta waxaynuuga jeednaa sida dabelyajooda ay ku qeexday caruurta da-dooda u dhaxayso markay dhashaan ilaa sano inta ay jiraan iyada aan loo eegin midabkooda etnisitigooda Uh, diintooda iyo sifo kale intaba ee ay go-aaminayso da-dooda iyo inay yihiin caruurtii keerka ka heli la lahaa meesha waxyaalaha ay qaban doonto sababaha kale loo aasaasay waxunbaa ka mida baahyaha jira wakti xaadirkan ee ay ugu badan yihiin kuwa caruurtu iyadoo uh, ay jiraan waktixaadirkan in in badanoo dadkeena kamid ah ee ay u doolaalaan wadamo badan oo shisheeye iyaga oo raadinaye caafimaad ha noqdaan wadamada deriska ama ha noqdaan waddamo aada inooga durugsan intaba marka wuxunbay qaban doontaa xaruntani cudurada caruurta kuwaasi oo ah cudurada bukaan socodka ah ama kuwa joogtada ah ee loo yaqaan chronic diseases ama waxyaalaha deg degga ah gargaarka deg degga ee caruurta edatric emergencees cudurada la xidhiidha nafaqada iyo cuntada cudurada kale ee ku dhacaa caruurta cudurrada caruurta aadka da-doodu u yartahay ee ay ka yar tahay bishay loo yaqaano enatal roblems iyo si guud la talinta iyo jeegaraynta iyo la socoshada caafimaadka guud ee caruurta intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah dhahaatiirtii aqoon-yahanadii xildhibaanadii iyo weliba marsharaftii munaasabadani ka soo qeyb gashay daryeelka carurta cilmi horta waynu bogaadinaynaa waynan u ducaynayna in ilaahay gacanta dctor cumar iyo timkiisa uu dawo uga dhigo caruurta reer somalilan gaar ahaan hargeysa dhakhtarnimadu shaqadan dhakhtarnimadu runtii waa shaqa aada u adag oo raf ah inaad clinik ama xarun caafimaad aad rangarayso runtii waxay u baahantahayb yo dhabar adeeg fara badan cumar waxaan ku ogahayy aqoon waxaan ku ogahayy akhlaaq waxaan ku ogahay daacadnimo waxaana runtii aan kula dardaarmaya n in waalidka iyo ubadka uu naxariisto waddanku iyo shaqadan aad furtay waxay u baahan yihiin samir ba u baahan yihiin ilaahay meeshana ha kuu barakeeyo waxa weeye inanaa fataxan allaka fataxan mubiin alla ha kuu barakeeyo alla ha kuu barakeeyo waxaan leeyaha hargeysa iyo xaafaddan degmadan ibrahim cotbur specially jijiger waxaad hesheen dhakhtar daacada oo aqoontii wata oo cilmigii dambe ku casriyeysan oo wax badan qaban kara xaaladihii simbolkaahayee loo tegi jiray ad sababa iyo loo tegi jiray turkiga iyo indiya simbal dhaaryada yar loo tegi jiray iyo wax ka ka sii yaryar waxaan qabaa waxaa iyo wax ka badanba inuu cumar maanaj karayn karo oo si fiican u maanaj garayn karo munaasabaddan xadrigka jarkaa eexarunta caafimaadka takhasuska daaweynta caruurta cilmi oo aynuugu mahad celinayno runtii sidaa ugu dhiiraday xarun noocaas oo kalea inuu inoo furo walaalkeen doctor cumar cali cilmi runtii aqoontii uu soo bartay

iyo caafimaadka iyo cimriga adiga iyo hawlooada kale ku dhiiradayba inay runtii ku fikiraan docor cilmi aada iyo aad baan ugu bogaadinayaa iyo intii kale ee kala qeyb gashay ee xaruntan u suurto gelisay in ay sidan quruxda badan leh loo aasaaso caafimaadku waa halbowlaha ummad walba ay ku taamayso in ay horo mariso waxa weeyaan werk shopka dadka lagaga shaqeeyo dhakhtarkan oo kale maanta aynu furayno dhaktarkii caruurta caruurtu waxa weeyaan inta ay soo korayso waxay u baahan tahay inay hesho daryeel caafimaad waayo caruurnimada wixii ku gaadrhaa wuxuu ku dhibayaa maxay ahaydeen d markuu weynaado markaa waxaan rajaynaynaa in dhakhtarrada noocan oo kale ah aynu aqoontii iyo maalkii iyo farsamadiiba isla berber taagno ciddii inoo soo baratay maxay haydeen